runtii waxay ahayd badbaado qaran bay ahayd haddii runtii badbaado laga hadlaayo. Maanta badbaado qaran bay golaha guurtii ku kaceen, waana waxyaalihii laga filayey. Sababta keentay kordhiskana dee waa iska garanaynaayo. Waxaa inta badan aanan u mas-uuliyaddeeda saaraya waxa weeyaan beela mucaaradka oo iyagu weliba lahaana aqlabiyadda maxaayta baarlamaanka oo shuruucdii hore usoo saari waayey. Hadday dib ugu noqono taariikhda, labadii sane hore waxaa dhacay, waa arkayseen commission celiya, commission keena, maxaayta madaxweynaha ma ictiraafsanin waxyaalo badan oo magaranaysaayey ee ku jiqsi iyo jiitana ayaa sabab u ahaa maanta kordhiska. Maanta sabab u ahaa sanadkii ugu dambeeyey ku darxitaa waxa ay sameynayaan mucaaradku ee wax runtii loo qaadan karayo may ahayn. Almuhiim hadalkayga waxaan leeyahay waa guulaysatay Soomaaliland, baa guulaysatay, guurtiduna way mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dalkana ilaahay sida nabadda iyo khayrka inoogu wado insha allahu. Aad iyo aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa golaha guurtida. Waa salaam. Intii aynu la soo noqonay madaxbanoonida Soomaaliland, ilaa iyo afar doorasho madaxweyne ayaa la kordhiyey. Waxaa lagu kordhiyey sababo aan ka fogfogeyn isku mid ah. Waxaa kordhisay ciddii xaqa u lahayd oo ahayd golaha guurtida. Tana ugu dambeysay waxay ku kala duwanyihiin kuwii hore oo sidaasay ma jiraan. Golaha guurtiduna waxa weeye golaha aynu u yimanay inay marka arrimahan oo kale inoo yimaada inagu yimaadaan ay hawsha iyada ah u sameeyaan, xal u sameeyaan. Marka iyagu hawsha ay u yigman yihiin oo ah kordhina oo iyadana la mida kordhinihii hore haddaanay kaba yareenba oo laba sannadood iyo bila wax la jira ahaa tanina ay kaba yartahay oo laba sannadood ku kooban tahay xaqna ay u leeyihiin mooyaane iyagu horta sababta ma laha, sababta kordhinta iyagu ma laha. Sababta kordhinta waxaynu raacaynaa meelaha ay ka timi oo ah xaggeenu ay ka habsantay oo ay kasii habsantay cidihii u igmanaa ee u xirsaarnaa inay hawsha iyadaa fududeeyaan. Hagu horeeyaan labadii baarlamaan ee kala dambeeyey oo ahaa inay kala fududeeyaan howlahan isdul saaran ee doorashooyinka isdul fuulay ee kallifay inay doorashadan ugu dambeysay inoo suurtageli weydo. Hase ahaatee iyagu golaha guurtiga haddii ay tahay oo ahaa golihii xaqa u lahaa oo ay ahayd sida ay ugu timina sida xaqa ahayd golihii guddidii commissionka markii ay go-aansadeen inaanay qaban karaynin ay usoo fawr gareeyeen madaxweynaha, madaxweynuhuna usoo fawr gareeyey golaha guurtida. Iyaga markay soo gaadhay kordhintaa ay kordhiyeen waxa weeye arrin wanaagsan, waa wixii aynu ugu talagalnay inay sameeyaan marka caqabadahan oo kale inoo yimaadaan. Sidaa awgeed waxaan qabaa anigu raayiyan, waan soo dhaweynayaa inay sax tahay baan qabaa. Waxaa imankana inoo yaalla balse aanay mar dambe arrimahan oo kale u dhicin howlaha inoo yaalla isdul fuushan weli in aynu dhammayno oo cid waliba waajibka ay ku leedahay.